السلام عليكم. مقعيقة وحال دها صفية وكسو دوادة صفية channel إن شاء الله. إن channel كان وحاواية family problems وح any kind of family كسابسن أو محل دها أو وانا إيو وحبرشو دينا سيدان ووضن كرنا مركا وحاواية ما انتو حان روينا كهالو family دا aad iyo aad ayuu noogu badan yahay familka burburay wuxuuna noogu aad iyo aad ayuu noogu badan yahay in maxaa la dhaha labada qof oo wada joogo inay kala tagaan ilmihiina ay meel cidla ku soo dhacaan marka waxa waaye in problem kana haystana hal dhinac kaliya ma ahan waa labada dhinac dhinaca dumarka haday noqotona dhibaato ayaa nimanka ka haysato maxaa la dhahaa xagga nimankan haday noqoto dhibaato ayaa naga haysato marka waxaa fiican labada dhinacba inay dhibaatada familka haysto inay isla barbar dhigaan waxa ugu weyn oon gurigu u noogu dumayo oo maxaa la dhahaa oo ilmaha ay dhexda ooga baxayaan waalid la'aan hal waalid keli uu haysta ilmahana waxa ugu badan waxay tahay sida ani u fiiriyay horta wada hadal la'aan guriga labada qof oo wada joogo maxaa la dhahaa wiilkii gabadhii isqabay inay wax problem aysan ka wada hadlin haddii la hadlayana aflagaada keliya inay tahay gabadhi wiilka markuu rabo inay uu la hadlo inay aflagaadeynayso ama gabadha markay rabto inay odageeda la hadasho inuu uusan dheg u dhigin uu dhaho haye meel baa u socdaa ama maxaa la dhahaa dan baan leeyahay waxaa waaye waxaa noogu badan waxaa isfahan la'aan wada hadal la'aan problemka guriga naga haysta inaana ka wada hadlin gabadhii maanta dhan way mashquulsan tahay ilmo unbay ka daba wareegaysanaysaa waqtiga ooga dhammaanaya ilmihii iyo iyadii unbay waqtiga ay isku dhammaysanayaan ama waxaa laga yaabaa ilmihii iyadoo wax u karinaysa inay taleefan maanta dhan ay ku hadlayso odag markuu guriga imaado uusan jaanis aan la siinaynin because ilmo yaraa guriga joogo time ma lahan time ma siino dumar haddaan nahay odagaaga time ma siino goormaa la wada hadli labada qof waaweynaa wada sheekaysanaa wada hadlayaan dhibaatada ama financial ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto ama maanta maxaa soo qabata ha noqoto waxaa fiican labada qof oo guriga isla joogaan inay waqti isa siiyaan ilmaha maanta dhan aad la joogtaa waalid baa u tahay yes waqti u suubi ilmahaaga odagaaga waqti u suubi aabba haddaad tahay aabbanimada ilmahaagaadna waqti u suubi xaaskaaga gabadhana waqti sii haddaad dhahdid maanta dhan shaqaa ku maqanahay markaa imaado iyadana telefoon ay la taagan tahay guriga wixii alla wixii ilaahay ii sahlaa cunayaa haya haddana banaanka u socdaa waxaan leeyahay asxaabii iyo banaanka oon aadayaa waqtigii uu saa ku dhammaado maxaa la dhahaa ma fiicno marka waxaan idhihi lahaa gurigeenna aad ayuu iyo aad ayuu noogu badan yahay inuu guryaha naga dumo gabar kalaa lagula guursaday maxaa lagula guursaday waa lila guursadaa tiri maxaa lagula guursaday haddaad ninkaaga aad maxaa la dhahaa qalbi furan aad tusaysid haddaa waqti siinaysid markaad baxaysid saa isku labisid haddaa gurigu ugu labisatid oo ninkaaga markuu ku imaanaya aa u labisatid gurigaaga iska hagaajisatid ilmahaaga waqti ayaa aad siisid ood seexisid oo ilmaha aadan waqtigii ninkaagaa siinaysa iyo waqtigii ilmahaagaa siinaysa aadan isku dhex qasin cid kaa tegi laheed oo mid kale raadin laheed ma lahan
لكن نينكي مركو واسه وطبع عيال هايستو قريق مركو إما هذا بوق إيا قايلي إيو ميل والبابا إي بوق إيا قايلي كي يريسا ميل أو مدحا أو كونستو أو فري أها يوراد سنايا مركا آبانا وحاندي إلا هادا آبا تهي أو دا معدا إناد كورساتيد أو تريركا ليالاتيد محالا دها يالو It's okay لكن إلما هاجي ها إلوبين هدي حاس كاجي ستيل ولي أي تاي ها إلوبين لحظة إلمي هراء هي ستي إلما كفي عن مدى ليسيد هدا تناب متول با سنة والبا دا قول ستيد كوي أقوه الرأي كو الله مد أهنا مدى ليسيد كو كفي عن مدى ليسيد ركو حاني دي لها إلمي هنا أغادة حاسكينا أغادة haddii guriga problem uu niga jiro ilmaha korkooda laguma hadlo laguma qayliyo because ilmihii waxay qaadayaan maxaa la dhahaa maskax wareer haddii ilmo roroon ay ku joogaan ilmihii labadii waalid oo is-aflagaadeenaya inay maqlaana aad iyo aad ayay maskaxda ugu fiicneen ama hadduu yar yahay ama hadduu weyn yahayba wixii uu familka marka adiga uu kaa barto aabihii iyo hooyadii oo iscaynaya markay ilmihii ku koraan asagana ilmaha muxuu suubinaya beri ka maalin markuu guriga yeeshana same thing wixii waalidka uu ka arkay ayuu la tegayaa gurigiisii ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaato sidaa haddaa wiil tahay aabihiis siduu oo la dhaqmaya hooyadiis ayuu naagtiisana oo la dhaqmaya hadday gabar tahayna si eeda hooyadeed aabeed oo la dhaqmaysa ayay ninkeeda oo la dhaqmaysaa marka waxaa fiican inaan maxaa la dhahaa ilmaheenna wanaagga aan barno ilmaha habaareena aan kabta ku tuureynana ma fiicno ilmahaada u ducee ducasi qalbi wanaagsan tus si walbood u xanaaqsan tahay adiga iyo odagaaga ama adiga iyo xaaskaaga aad si walbood u xanaaqsan tihiin inaysan ilmahan iga arkin inaysan ilmahaada aysan kaa dareemin maxaa la dhahaa labada waalid maxaa la dhahaa qaylidooda iyo murunkooda inaad isku xanaaqsan tihiin marka aragtaan ilmaha waqti dheer aseexi ka wada hadla fadhiista ka wada hadla waxa dhibaatada guriga taalo waxa ayaa oo maxaa la dhahaa aa ka mudanaysid gabadha ay kuugu suubisay ayadana ha kaala hadasho waxa adiga ku suubisay mar walba soomaalida waxay dhaadaa labada qof guri laguma degan hal qof aa lagu deganya marka halka qof samarkiisa uu dhammaanaya hadduusan qofka kale gacan uu siinaynin laba gacan ilaahay wuxuu noo siiyey labadeena gacanna wax ku qabsano hal gacan waxba kuma qabsan kartid hal qof marka waxba ma qaban karo labada qof waa inay isla qabsato marka dhibaatada taalo waxaa waaye xagga gabadhana waa laciif xagga wiilkana waa laciif laakiin annaka dembiga badanaa waxaan saarnaa ninka waxaan leenahay ninkii naag kale guursaday ilmihii buu ka tegay saan buu yeelay kan buu yeelay laakiinse guriga problemka ka haysta lama ogo gabadha waxa ay wiilka ku haysa lama ogo wiilka wuxuu gabadha ku haayana lama ogo wada hadalna ma lahan maxaa la dhahaa kama wada hadleena dhibaatadana haysato nin walba dhinac ayuu isku uu maxaa la dhahaa uu leeyahay anigaa saxan iyadana wiilkan wuxuu leeyahy anaa saxan gabadhan waxay leedahay anaa saxan marka laba saxan layskuma keeni karo qofba waa inuu qaladka uu leeyahay uu qirto qofka waa inuu dhaho qaladkaas ha okay qaladkaas iyo qaladkaas ha iga gashay saas maan kaa galay ka raalli aho marka hadduu ilaahay yiraahdo waxaan idhihi lahaa labada dhinacbo laciif ayaan ka nahay hal gacan waxba ma qabato labada gacan waa inay isqabato hadduu wiilka uu guriga ku dhisan yahayna gabadha waa inay kor u qaado hadday gabadha kor u dhisan tahay gurigana waa inuu wiilka kor u qaado marka meel walba oo joogtaan waxaan ileeyahay qeer iyo barwaaqo ayaa niiga tegay mar kale isku soo noqosho wacan hadduu ilaahay yiraahdo fideoyo badanna waan soo duubi doonaa insha allah maxaa la dhahaa haddaa fideogaada aadan ka helina I hope inaa kuwa kale ka hesho insha allah
إن محل ده ها بعدكم إن ما في إنه هتو إلهي ده هذا وحنجع له هاي وحي محل ده ها نلاش آه إن أنا لا فائدة استو وحن كلا فائدة كرنينا إذن كنا نيجا فائدة أن أنا نيجا محل ده ها أد إيه فائدة إن هتو إلهي ده هذا ملور باي جوكتا وحن إلهي هاي قاري برواقا يا نيجا تجي قبري وحن إلهي هاي نكاجا حجسو wiilow aadna waxaan ku leedahay gabadhaada xajiso haduu ilaahay yiraahdo ilmahaaga ilmo ka fiican ma helaysid kuwii hore kuwa ka fiican ma helaysid si walba haddaad u raadiso kuwii iyakoo kale ahna maxaa la dhahaa oo ayaka u egna ma dhalaysid laakiin kuwa kale waad dhalaysa laakiin kuwii hore haddaad dayacdo kuwa kaleood dhashana sidii unba u dayacaysaa marka meel walba joogta waxaan dhihi lahaa isgacan qabsada ilmihiina aruursada إن شاء الله غير إي برواقة يعني قتقي السلام عليكم مح. شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا وارت دربي شكرا.